Adon tabar hain, talanan hain, o talab gabay, hey kol katoyoy, niman turug yale, hey o tafabulan, o an kuturin, hey kutahatan, ella gula chago, tashaway na e wala go tarikayo. Kolkata hana tariqa guud tubta admiga hey di soo maray tan lagu daro abaar toganiyo taw salaade ay isku tirsade na tumati adna kula tage tasha wayna wala kayo tasha wayna wala kayo kulanti wacan oo wanaagsan xeerta hawada naga dhageysatay ku soo dhawaada markala iyo qaybti afraad ee barnaamijka ya fikiree federaalka Soomaaliya oo ah taxane ku sababsan soo ifbixii federaalka Soomaaliya qaybta afraad ee soo ifbixii federaalka Soomaaliya waxaan ku soo qaadan doonaa nidaamkii labaad ee ay soo jeediyeen qowaradii reer galbeed ee ka tala bixiyay sidii looga gudbi lahaa dawlad dhexe oo dalka Soomaaliya ka talisa nidaamkaasi waa nidaamka federalism-ka oo hadda ay dawladdeena ku dhisan tahay laana rumaysan yahay inuu dhaliyay khilaaf badan oo laga baaqsan lahaa hadii dalka ay ka talin lahayd dawlad dhexe rayi caamka ay ka aaminsan yihiin bulshada Soomaalidu federaalka ayaa ah mid aan wanaagsanayn waxa ayna Soomaalidu ka niyad xun yihiin in ay arkaan jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay ka soo baxeen 7 maamul oo mid kasta uu sheeganayo dawladda lehna madaxweyne u gaar ah dibaatada dhagaha Soomaalidu ay quusta ka taagan yihiin waa magaca madaxweyne oo lagu magacaabay nin kasta oo loo doortay in uu maamulo 2 gobol ama 3 gobol arrinta ku saabsan ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid federaalka la qaatay oo ka dhigay nidaam la'aan meenaheedu waa in maamul kasta oo dalka ka jira uu leeyahay ciidamo u gooni ah oo ka hubaysan dabaabadka gaashaan iyo hubka noocyadiisa kala duwan xilliyada qaarna waxa dagaal maatadu ay ku leedaan oo ka dhex qarxa maamulada dhexdooda waxa tusaale buuxa u ah dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku barakaceen bishii Agoosto sanadii 2004 ayaa shirkii waqtiga dheer ka socday xeradii Embagati ee Kenya lagu ansixiyay nidaamka federaalka waxaana goobtaas joogay urur goboleedkayga midowga Afrika midowga Yurub oo hindisaha federaalka lahaa saraakiilka socotay qaramada midoobay iyo dawladaha dariska ah oo door muuqda ka ciyaaraya shirkaasi inta badan siyaasiyiintii Soomaalida ahayd ee ku sugnay shirkii Embagati waxa ay soo kala tageen iyagoo aaminsan nidaamka federaalka oo durba lagu soo dhisay dawladdi federaalka ahayd ee madaxweynaha ka ahaa Allaha oo naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed hadaba waxa ay isweydiin mudan yaa Soomaalida ku qanciyay inay qaataan nidaamka federaalka waxaan su'aashaasi hor dhigay professor Cabdi Maxamed Shuaib oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida waa xilligii Eldoret la joogay Kenya xilligaas ayaa maartay loo keenay Soomaalida laga dhaadheeyay in ay nidaamkan qaataan laga dhaadheeyay ma loo yeeriyay intii meesha tagtay waa loo yeeriyay waxa la yiri nidaamkan ayaa samaysanaysan wax hadda oo maartay talo Soomaali ka soo go'day ma aysan ahayn dhanka kale dadkii ku sugnaa xaruntii Embagati ee shirku ka dhacayay waxa ka mid ahaa Allaha oo naxariistay Abwaan Cabdul Qadir Xirsi Yamyam oo isagu ka mid ahaa halabuurkii Soomaalida ee goobtaasi tagay waxa uu ka sheekeyay wixii uu ku soo arkay Embagati iyo wixii uu ka fahmay shirkii goobtaasi ka soconayay waxa uuna ka tiriyay gabay jajab ugu magac daray bini'aadamku wuxuu leeyahay qab ku dhasho qabku waa mar qab qofeed qab beeleed qab qabiileed qab qarameed qab qaaradeed iyo qab caalami lixdaas weeye qabka ugu hooseeya qab qofeedka ay hadduu tabo waa guri lix dabaqaho kii ugu hooseeyay la dumiyey inta kalena waa dumaysa qabkii dadu ka dhintay baa halkaana waxaan ugu imi Soomaaliya ha Soomaaliya oo shirka Nairobi baa lagu mutaxaabinayaa
dowlad ka soo baxda la leeyahay isku da war waxaas ma jiraan war meesha waxaa lagu kala rifaya oo lagu sii kala qaybinaya shan qolaa tagtay shantii oo min shan iyo labaatan loo sii kala jarjaray ayaanu ugu tagnay meesha oo joogay oo la kala qaybiyo qofna qof arki karin marka meesha wax ka soo baxay iska daaye waxaa filayaa hadda laba gobol baa kala go'day oo somaalilan iyo iyo ebeh zeera somalilan yaa jirta koonfur oo dhan waxaad arki doontaan jawhar gobolka la yidhaaha yaree ama xamar ku dhegsan oo dhowr iyo toban qof oo ilmo adeeri mid walba yidhi madaxweynaha layga dhigo oo dee madaxweyne ma wada noqon kartaan nin walba inuu tuulo goosto oo yidhaha tuuladaasaa madaxweyne ka ahay oo lixdanka kunee tuule wadanka ku taala koonfur la yidhaaha lixdan kunee madaxweyne ayaa ayaa soo socota ee wixiina adkay tahay iska daadinine nabad haddii ilaahay idin siiyey ree soomaaliland nabadda ilaahay idin siiyey iyo karaamadii iyo sharafkii haybadda aad soo ceshateen iyo adeegshadii adeegyada bulshada ee aad bilowdeen aad dhaqaajiseen ha iska kala daadinine si wanaagsan oo cadaalada u samaystaan idin leeyahay oo u hagaajista haddaad sidii tii hore yeeshaanna karbaashka ilaahay wuu idin ag yaallaa kow meeshii markaan dhowr iyo toban cisha joogay tiridkii aan ku soo noqon lahaa baa muhay ayaan gabay ka tiri kibir iyo ninkuu qooq jabshee cida jidkood yaalla haddaa iyagu ma ay tabin jidkoodu yaallaana kibir iyo ninkuu qooq jabshee cida jidkood yaalla lama kabee jeeniga fayow baa la jabiyaay isa jabi haddaad cadow tiraa aad darraad jabisay intuu xubinba gees kuu jaruu sii jajabiyaa inta luqunjabkaa iyo lafaha eygigaa jabiyey oo helay si uu kuu jarjaro jeeniga iyo qoorta jirid adag haddii aadan ahayn biixi jabi weyda sida dhala jabtoo kale ayuu kuu jajabiyaa adigoo jajabay lama yidhaahaadda ii jaree ijiid aan ku jiidee gacmaha way jajabisaaye cudud jabanka sii jiidaya ay u jabi weydo mid kaleoo la jabiyuu hela waana jaraya haddaan daab ku jirin godin aflihi geed ma jabiseen shalay kala jaraa waa jab oo dhime intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya luqun jaban iyo low jaban baa laysku kabayaa meesha oo laleeyahay soomaaliya heshiisba anoo jaba in lay kala jaraa waa jab oo dhime intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya haddii aad islaam jira tihiin oo da soo jabin dhaqan jabay haddii uu qab jiro waa la jarin laaye qabka jabay ayaa iiga daran qaran jabkaydii nin walaalkii soo joogiiloo diiday baa jabee ma jabihii kabaye ka naxay ruugagaan jabiyey anigoo halkuu ila jeclaa gaarin baan jabay nabad jabiye loo diray heshiis arax jab weeyaan danta guud xalkii kuma jiroo wuu jajabiyaay dhariya jabiyayaashii hunguri weelasha u jabiyey oo wada sac geestabanahaa soo jabsaday oo ulqura kuwii baa layidhi ka taliya nin ogolnaba maarko ulquraa jabtee dhowrurood waa kuwaan jabine waxaa wada jirkoodii ku jabay waa xil aan jirine isla joogidoodiiyo kuwii haybaddii jabiyey ruux cuno ku jabay bay noqdeen oo calool jirin birta lama jabshaankii la suro calan gobeed jooga kuwii kale jabshee soo jaree jiiday sharafkooda garaadyaraha jaban ee jiraban looma jiirin xa e kun aboodi baa jecel inay sii jajabiyaane darka jaban waxaa loogu dhigaa isku jabiyeen waa dar jaban meesho waa imbagaas waxaala waxay shir dhaxay iyadaa ugu liidata shirba ma aha baadida u jaban hadda way isugu afjaaqdaaye jeeniga hadday dhaaf tiraa waa jabtaa luguye tijaabooyinkaan helay markaan baaray jabayaasha wadar iyo wixii kali u jabay xeerka jabidooda istajabi adoon cidinku jabin ba u jaciir badan gob qabiil jabshaa ee yahay xerin la joogtaa jaahil iyo garaad yaraha jaban jeerka ay mudato sida gool u jabay sida gool u jabay gabar dhibaad oodkax loo jarayey iyadoo jajaban bay gashaa jeebka nacabkeed laxdhukani abaar kuma jabto waa colkeed jabiye jarka geela daaqee ka dhacay waa jajabayaaye ha jabiya haddii aanuna jabin waa jiscimilayni haddaan madaxdu jabin reer cartaad gaal ma jabiyeene karti jilicsanaan bay mididii uu isku jabiyeen su-aal jaban jawaabaan qornay oo shan laba jeera in wasiiradoodii jarshaan wa u garaad jabane guddoonkoodii joogana shirqool bay ku jabiyeen shirma jiray ayaana lagu jabin shala ninkii joogay maantana oo qodobna xeerkii jabnaashay ka soo jarinay
maanta jidkii nagu ceshiyay aan jabnada keenay halaagiyo jabku wada la yaabbaa ku hoos jiree waxaa geedka taban ugu dhex jira maqana joogiyi na kuuraanka joogiyi intaan saatan loo jabin loodii xere u joogtiya sicii jaban ha maaleen tala inaan ku jabinaan qabaa maangalkaan jirin jawaab jaban intaan bixin lahayn madaxa noo joog waxaan jirin wax jira kii u nacay waa ugalaa jaban dhag musmaal ku jabay baandubuhud maqal u jiidayn khiyaamadu intay soo jirtee qoonba waa jabisay jilbaabada middaan loo gashaday dhagar jabkaan qaawan joornaal afdheero qoraa waa horu jaban ummad wada jajaban iyo naxdimo sii jarjari doona iyo moral jabay bay cabsiyay ila dul joogtaay muraayadihii laabtiiyo ijaba jiirinax ficilkiisi annagiiyo dhulkoo kala jarjaran oo ku jira weel yar inuu cadowna jiitaan ka baqi oo togsoo jabee nacabtabiye jabay baaraqdii cadow dul joogaay nacabtabiye jabay baaraqdii cadow dul joogaay intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya ma jabshaha ilaahay baryadii waa jidii furane magaciisa jabanaha kabaan soo dul joogsaday cadowgiiyo kuwii jabshow jaba anoo taagan. Kaasi waxa uu ahaa allaha u naxariistay abwaan cabdulqaadir xirsi yamyam oo ka sheekeynayay wixii uu ku soo arkay xeradii imbagaati oo lagu ansixiyey federaalka soomaaliya. intaasna waxaa ku dhan dhegaystayaal qaybtii afaraad ee barnaamijka ayaa fikiray federaalka soomaaliya. anigoo maxamed axmed ayaa idinla socodsiinayay tan iyo intaynu qaybta shanaad ee barnaamijkan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana allah.